maanta waxaan doonayaa islaanta aniga ila daa ee baraha bulshada igula tartamaysa badawga si dhoohane dhoobadu ku taalna waadigan ku dheehane ka dhuraaya hadalke goormaad dhaqaaqdeed dharka horta ina yahay oo weliba beriga hindiga iyo marta maraykanka iyo cid tini charles baabadee noo joogtay naa raggu waa horor jaano horaa looga maraayo hog dheer baa la qotaayo ayuutaa la galaa na waxaan ku idhi ninkaagaado sariir la jiifa adoo qaawo sawir hala gelin waxaasoo dhan meel buu ku haystaayo raggu waa horor jaano maalintaad isdiidaan unbuu saaxa wada ku soo odhanaya waxaasaan ummadda ka hayna unbuu odhanaya adigoon isagayn wataa lagaa tukaansanayo ee hadhowna lagu leeyahay wallaahi video duuba maan ka haya waa soo dhig la walaala soo dhig intaa bilaash bay ahay lacagtii lagaa cunay soo dhig baad markii horeba odhan lahayd oo weliba beriga hindiga iyo marta maraykanka iyo cid tini charles baabadee noo joogtay waxa weyan wuxuu ku leeyahay khalaas iminka khalaas kibirtii 17 sana waad weynaatay iminka 17 jir baad gaadhay cimri suhuur yacnihii cimrigaagu waa cimrilkharaam nacam cimrigaagu waa dheer yahay nacam ha dheeraado suhuur yani waa ubax yani qurux baad nacam suhuur ubax baad u eg tahay ma garanaysaa maalin walba dee adigan ku jecelahay saasahay ma gartay oo waxaanoo den la dhagaysan jiray da maanta waxay waa isku wada dhex yaaceeno jacaylkii meel yaro kooban unbuu ku soo koobmay waxaa jirtay xitaa inanta markaad ku dhaliilayso ina nacam qofka ay la sheekaysa taanay u qalmin waxaanoo hees baa noo jirtay ahayd badawga si dhoohane dhoobadu ku taalna waadigan ku dheehane ka dhuraaya hadalke goormaad dhaqaaqdeed dharka horta ina yahay goormaad dhaqaaqdeed dhaka faarta ina yahay ninka ma marka ninka dhaliilayno imika laakiin nacabku darbiyada hajiro laakiin mid baan halkan fursada doonaya inaan ka faa'iidaysto bari dhaweyd waad arkaysay fadxiya fiska fanaanadeena qiimaha badan iyo wiil la yidhaah mubaarak ba isguursaday ani markii wax layga weydiiyey waxaan idhi dabaylaha iyo duufaanka ku socdaan ogahayo qoyskaas isku raagi maayo kelmadaa laakiin iyaga beenin karo hadday horta iyagu isjeclaadaan oy cadowga iska difaacaan dee way isa sii haysanayaan laakiin dadkii duufaanada ku kicinaya rag baa u badnaa ragga cadaalad darradooda ayaan maanta halkan ka sheegayaa dumarkuna inay markay dumarku u hiiliyaan baa wanaagsan weliba da ahaan anu markan u fiirsado waxaan leeyahay mubaarak qofkii lahaa fadxiye wuu ka yaryahayo horta qayd u soo qaado oo kaale xambaar fadxiye inuu shan gu ama lix gu ka wen yahay mooyana habeen horta kama yara ilaahay baa u dhaliyey jidh qorxoonida soohan ilaa 100 sano dambana mubaarak anu ma durayo laakiin tusaale kalaan u garab dhigayaa mubaarak waa inankaygi fadxiyena waa inantaydi waan isla jecelahay laakiin duufaanada kuwii ku wadayo waa odaygiina 80 jirka walaalkay rashiid gaabo inan yaro 20 jira loo dhisan soomaad garan haddama garatay kismaayuu joogaa waa loo dhisay adiga 10 goor bay kaa yartay ilaahay baan ku dhaartay siday ugu mabsuudsan tahay ma malaysan kartay iyaguna walaabad bay ku kiciyeen walaa xiisad bay ku kiciyeen soomaad garan qoladii tiktok oon leeyahayda imika idinkaaba dowlada u dhigmana lacag bay soo ururiyeenoo aqal bayba u dhiseen arooskiiba detash baa loo saaro waa kuwiisaa u daadahayni markaa rashiid gaabow iyo marwadiisii maydaan duqayn ilaa waxa way fadxiye marka da ku duqaynayseen waa inuu rashiid meeshii soo galo walaalkay rashiid waan ku jeclay adiga kuma durayo 14 baa ilaahay kuu baneeyey naaga qalanta way ku wada qalmaano waad ka wada dooran kartaa laakiin cadaalad baan raadinaynaa aniga maanta haddaan guursan lahaayo odaygu iga maqday ama dhintay ama meel kaleba jiro ragba ku hadhi maayo Hargeysa waa laga dareerayaa hata bal ka warran odaygi aniga ay leekaana waa kan 22 jir ama 20 jir guursanaya markaa bal cadaaladda naga hagaajiyo oo weliba baraha bulshadu waxay leeyihiin saamiya kumanaanaada qoon baa saa kuu duqaynaya kumanaanaada qoon baa ku taageeraya
anigu mar hadaan siyaasadii ka bayday de siyaasadu xanaf baydo dalkayga ku dumayay laakiin arrimaha bulshada qofkii gaar u laho balada madaafiic soo rakib wa salaam aleekum aad baad mahadsantahay een waxa barnaamijka dabcan martin ugu ahayd faadimo ibraahin ismaaciil faadimo kaba gayoonayno hadii aynu maanta aynu afka u kala qaadno aynu markaas ka waransino balse faadimo een aad waxa uu isticmaashaa baraha bulshada waxaa jirta dhalinyaro badan oo TikTok isticmaasha. Siibaha hablaha maxaad maanta fariin halkan uga faa'iideysanaysaa oo aad u diraysaa? Hablaha waxaan uga faa'iideynayaa. Horta dumar oo dhan tu imka la qabay iyo tu inay yaraba horta waxaan uga faa'iideynayaa. Dumarka la qabay mid baan uga faa'iideynayaa. Na ragu waa horor jaano horaa looga maraayo hog dheer baa la qotaayo ayuu taa la galaa. Soomaaydan garan oo la iskuma haleeyo. Na waxaan ku iri ninkaagaada sariir la jiifa. Adoo qaawan sawir laga gal galin. ila sawirkan todoba cishaan sugeynay waa kan xabiib xasuus xasuus dhac aduu doono isaga ku saaran buu kula galaya kowre waxaa soo dhan meel buu ku haystaayo ragu waa horor jaano maalintaad isdiidaan uun buu saaxa wada ku soo oranaya waxaasaan ummadda ka haynay uun buu oranaya naa la gelin soomaad gara waa tii la qabay inanta da'da yarayna waxaan kuu sheegayaa waanay fiicnayn banaaga meel rag jooga inay gasho naa is ilaaliya waa idinka arkaya wax adar u eg lagu ursiyaayo sakhraantaya biya lagugu dariya adigoon isagay wataa laga tukaansanayo ee hadhawna lagu leeyahay wallahi fiidiyo duuba ma ka haya waa soo dhig la walaal soo dhig inta bilaash bay hel lacagti laga cunay soo dhig baad markii horeba oran lahayd laakiin waxaan jecelahay hablaha dhagta iyo quruxda leh dhibaatada horta ragga geystay horta dabay ama hadeen oo nin walba dumar buu la dhashay oo hooyaa dhashay oo way marti uu dhali doona waa amaahad qaadatay oo weligaa ka dhammaaneen oo ilmahaaga ilmihiisa sugaysa soomaad garanayn marka waxa weeyaan nin kasta oo rafaad adduunyada ku galana ilaa adduunyada ciqaabta korkiisa ku marta ama dhashiisa ama tafiirtiisa ay ku dhacdana marnaba horta ma nafisayso laakiin maanta haddaad qiimeyso baraha bulshada in badan oo wanaag ku soo gashaana waa dafood shuusha cabdallaah ka mid ah 100,000 oo dhalinyaro oo rag iyo dumar bay isugu jirta waa waayeel iyo yar weyn bale oo jigjiga jooga garoon uga sar kacay waxay shamaxda u baxaysa waa adiga yaabay inaan yaroo asturan waxa la moodaa isqaawiskii waxaas in lagu gaaro sharaf inaan yaroo asturan habeen iyo maalinba asturan weeye shuusha cabdallaah darajaday gaadhay naa gaadho TikTok ka gaadhay ma jirto iyada iyo gabadhan kale imi kale dhaa boqorada ingiriiska maxay hal dhaa boqorada isteelka walaan leeyahay haykal iyo iyo boqorada isteelka mar haddaad sanateen u kala hadhaayeen baraha bulshada boqorada isteelka waxaan jecelahay inantaydu inay guriga ku eegaato oo sanadkii maalin ay la soo fadhiisatay ninkeeda inta kalena marwo reer dhaqanaysa ay ahaato oo isaga hooga hadho haddii meesha Bariis baa laga sameeyaa isaga ku filan oo fidiyo warar u soo dhiga iyo ku filan moqtay haddii kala nolosha kale way balaarantayba marka hadal kama gayoon karno hablaha hadaan waaniyo isnidhaahno TikTok waxaad kaga dayataan shuusha cabdallaah iyo boqorada isteelka say wasturnaayeen hablaha kale geesinimana waxaad kaga dayataan Moses Wall naag hal adayg leh oo karaan la weeyaan marka Moses Wall waa naagtaad aragtay dhagta iyo quruxda leh weliba aad waxaan ugu jecelahay ku qurux badan tahay markay khimaar iyo xirato toob gamca dheeraha shuusha cabdallaah maxay ahayd Moses Wall naag ku doorsan mayse quruxda ilaahayna dhag waa siiyey waana geesiyad soomaad garan marka laakiin waxa jira dad imika ka oranaya qof baa la soo aaso dhintay facebook raadinaya wuxuu ku leeyahay xabaashii hebelka ayaan tii dhawad lagu aasay baa olol ka kacay ama nuur baa ka kacay markaas dad koornaya la weerintii like iyo share baad intaa ku heshay laakiin naar baad kororsad soomaad garanin marka imika ninba ayaan dhawad wuxuu yiraahdaa gabadh baa shan caruur dabada ka foolatay halka ilmu ku kaydsamay ilmu xigmad buu leeyahay makaan buu galaa oo ilaahay ku waraabiya oo ku siiya soomaad garan makaanka afkiisa hadduu xitaa ilmu ku abuurma ma noolaadate wuu dhintaa
halkeed hooyo ka keenta warka marka waxa weey irsax xaraala inaynu raadsano oo aynu ku raadsano wanaagsan mid kale waxa dagsoonaata waxa jira dad iyagu dadka cambaareeya oo u taagan ba inay dadka xasaradeeyaan oo ceebeyaan qofka ku ceebay horta xabaashu ku xaaray adiga taadi uu ku xaaray taa bedelkeeda isna qabrigiisa uu buuxiyay ilaa leh hore maayo ayaan geeriye midkiina ma horeysaane mid kale magdhow baad ku noodo jidka saraad maba maraya ilaa magdhow lagaaga qaado qofkan la cambaareynayo la caayayo naftaada murug ha ugu dhiman maalin aad aarsanayso nolosha barsaqay lagu raagayo ayaad aarsanaysa oo ilaahay hortiisu ilaahay kuugu baaleynaya oo kaaga goynaya qof walba moogtahay marka imika xasaradiiba badan waxaad arkaysaa dee waadiga arkay barihii bulshadu naartiina dadka waa ku gurmayaan laakiin hore barigii hore bare bulshana ma jirin xataa haduu ninku kufsado dee keligiibuu ku kufsanayay cidlana wuu kugu kufsanayay haddii xitaa kolka aad iska aamustoo tistiraadada cidba kumay arkayna iska aamus oon ilaahayna uur kugu keenin dee way ku badbaadisaa adigasa nabar kuu qarsoon oo dogsoontahayba ahaa laakiin iminka fidyo baa lagaa duubaya midda kale beri dhaweyd xitaa kufsigaan ku sii socday gabadh baa xilli dambe doontay inay gurigeedii qoosho garaacdo daqiiqdii bay soo ilowday dukaan halkaa ka soo jeeday aragto way carartay nin dukaankii hortaagnaaba ka soo yaro dhaqaaqay laba daarood dhexdood buu sii galay iyadoo daqiiqdii soo qaadato cararaysa waa madow ayuu ku dhigay cuna luuqiibuu la galay wuu kufsaday gurigeedii tagto ninkiibaa yidhina maxaa ku helay allaubsadaybay kufsaday lawalas wada far garanayaan ninkii la soo qabay la xidh ninkii suuqa markuu maray waxuna la yidhahda war gabadhii ka waran qoladii kufsatay muraara dilaacbu ninkii suuqa mari kari waayey naagtiisii la kufsaday reerkii wuu iska dumiyo naagta wuu furay muraara dilaacaasoo midhan baa dunida jira labadii hablood ee beri dhaweyd halkaa lagu kufsadee rabadaan waa beri 23 inankayuu u gasheen dawaaba la tahriibiya le dhulka waa laga kaxeeyey marka wallaahi dee anigu maanta baraha bulshadana aanu marmar umaan soo galayaaye inkastoo islaan aniga ila tartamaysa eeg hadda islaan maanta da'dayda oo faadumo baraha bulshada kula tartamaysa ma jirto carha la soo helo qaar baa lahaa aniga ugu qurux badan iga tallaabo wanaagsan markaasay qaar soo booday inay yidhaan annaga kaa tallaabo wanaagsan maanta waxaan doonayaa islaanta aniga ila daa ee baraha bulshada igula tartamaysa marka laga tago cayi iyo waxaa halkaa iga dhig waxaan doonayaa ama ciyaaro ama adu riwaayado kale